السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري والله أصحاب خالق دمنت بون سلامي. إن شاء الله بالله كريم. إن ما أنت ورط فيديو جيم قرنسا نيو شيء وين دياري. لكن إن وحنا قرنسا يدك صحيا. ميلام قرنسا كإيمان كرانا دو عبشوين أمام قرنسا يدكوا كان دوتا. أي إن شاء الله إن شو عن يدك صحيا. سيدا كلا فيديو جو دياري سيهاي. إن هو سو جرين دون إن شاء الله بالله كريم. وأنا برنامج آدو فايدة بدن. وحنا بتي ديار ستا. إن فيديو وحنا دوين كوسيم قرنسا. إن براروتشي أمام كوسي شيء waxaan baad iyo dirtaa Instagram iyo TikTok shaqeynaya Instagram kaaga sawiradaadu weena soo dhigtaa sawiram garanaysa adigu aad leedahay yaani profile ka sawirada ku saaran inaad garanaysa insha Allah soo dhigato weena sawirada la hadaa isku mid ahaan TikTok gana weena garanaysa soo video yaleen si diyaar tahay insha Allah video gusta karo diyaar laakiin se waxaan baa aan diyaar hayn meel yar oo garanaysa cabashooyin ka iman kartaa sida garanaysa lagu xirayo kaliyo Instagram ka ama lagu xirinayo website ka aan maalin kale ka shaqayn karsan lacag aad u badan marka wax kale qaban mise follow iyo like iyo comment umbad bixinaysa insha Allah billahi kariim video gaana sagu dhaqsi aad soo gali doona marka inta yar ka saarno way yahay barta barnaamijkan ka turan app waa horan soo gudbinay waa barnaamij aad u faa'iido badan runtii waxa siri la wadaag mar hadii aad garanaysaa barnaamijnaa tii sameeyay la wadaag baan siri marka barnaamijkan ka turan app ayaa dhahalka lambar baad gelinaysaa waa barnaamij aad faa'iido badan runtii halkan wax gelinaysaa yani isku kaasiinaya imka dadka tuntii ariga soo dhigatid wuxuu nasiiyay wadaa ka doontaa lacag aad u badan marsiinaya halkaana password ka gelinaysa halkaana lambarka barta lagu siiyay linkeeda insha Allah raaci doontaa kadib halkana attach lambarkaas wad bedeli karsaa dad doontid change dad fahmi waydid if you don't understand you change you wad bedeli karsaa garanaysa u ka yeelay marka intaas sameysid sign up baad taabanaysaa kadib guduhu kugu geli doonaa halkan buu keeni doonaa garanaysa yani wuxuu ku leeyahay dib oo login buu ku leeyahay yaani dadnalka lambarka aad garanaysaa soo gashatay ayad gelin doontaa lambarkii markii gelisid halkaan waxaad gelin doontaa passwordkii marka inta sameysid waxaan baad leedahay sign in marka tiraahdid guduhu kugu geli doonaa oo waa kan yaani qaybtan waa tan qaybta withdrawalka iyo garanaysaa deposit-ka marka waxaan doonaa inaan ku soo ridno inta wax ku soo doonaa inta la baxno ama inta awoodnay in la baxdo transfer to basic ayad taabanaysaa kadib waxaad taabanaysaa copy address baad taabanaysaa waxaad doontaa in karaysaa wax alle waxaad doontid waxaan ugu yar 5 araga saqura ama 1 USDT hal senti aad dhigan karaysaa waxaad imaan doontaa transwallet marka timaadid qaybtan garanaysaa sin dhiba taaban doonta insha Allah billahi kariim sin marka taabatid tromax daronta baas tibaad leedahay halkan waxa gelin doontaa content RX oo $3 wuxuu na siinayaa arki doonaa marka 3 dollar gashano barnaamijkan runtii waa been markasta waa daily withdraw limit xilliga lacagta kala baxay xilligiisu ma kala baxaysa confirm baad leedahay kadib biinku ku furnaa ka farisa yani payment success u saas garanaysa ku baxday ama weyn bixinay kotakib garanaysa TRX halkan wada arta wata qaybtan noo soo gashay kotakib TRX senti halkan baan iman doonaa hadii ay lacagta ku soo galweydo halkan baa taabanaysa ku qorantay recharge completed yani waan recharge gareey waan dhameystiray kadib waxaan baad leedahay refresh baas in doontaa bartaas ay ku soo gelin doonta insha Allah billahi kariim kay asxaabka cabanaysa markii lacagtu soo gelweydo imaka wad ka timi Soomaaha lacagtu kuma soo gelin halkan baa taabanta ku qoran tahay mine markii taabatid wuxuu ku keeri doonaa qaybta markii timaadid lacagtii saasi ku soo gelisay imaka wad arta 100 TRX markii horena kooti TRX baan ugu jiray deposit baa taabanaysa deposit markii taabatid halkan baa si taabanaysa tan waxa leedahay recharge completed markii inta sameysid lacagtaada magaarsi toos ku soo gelisay waa yahay halkan wad arta imaka withdraw hadii taabano inta la siiyaan eeg doonaa kontakii TRX-an ku soo riday waxa laga siinayaa 4.10 oo dhiganta 4.10 senti ay u dhiganta halka 100 baa ku jira 100 deposit ay ku jiraan soo dhignay qolka deposit-ka wax ma garanaysaa kala baxaysa maalin dheelay yani 8.4 imma kadaa 8.4 senti ay kala baxaysa markasta oo lagu siinayo okay waxa ma sameynaysaa TRX-ka soo gelin salkan wax gelin doonta 4.1 ayaa gelin doonta 4.10 ay gelin doontaa kadib halkan waxa gelin doontaa password ku sameysatay marka intaas sameysid confirm baad leedahay oo yaani saas ku baxday withdraw ugu saas ku baxay halkana lacagta saas ku baxday marka imka then secondary again ama raano user yaani wata daily withdraw marka halkaas ka baxday oo lacagti saas ku baxday marka trading key iyo waxyaabaha kale ka mid ka sameyn karaa barnaamijkan barnaamij aad u faa'iido badan runtii weeyaan marka wan waxa ku leeyahay marka 100 waxa ku leeyahay 8.2 marka waxa ahayd 100 6 bay ahayd marka waatan 4.10 key TRX saas lagu soo galay barnaamijkan laga faa'iideystaan laa walba barnaamijka ugu wanaagsan weeyaan barnaamijkan aan soo dhignay waana key ugu wanaagsanaa marka insha Allah billahi kariim ka faa'iideysi wanaagsan baad leenahay
insha Allah video gaana sida ku dhaqsa badan markan error ka saaro ayaan soo gelin doonaa insha Allah billahi kariim inta video kulmi doona video ga xiga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.